الله الرحمن الرحيم وكل انت وعلى ورايسان با وذا شبه قيمها قدرين تنقم بضنا وحل نسو قال وقتك داون جرتين وركة تي فيك خلنك سومانة وركة وحاو ديارا علي وحمسة علي بلبلا ولنا سومانة احمد محمد سينا يوحو عفيس كيسا وكوقع بلاي وفتي بلاران وقامين ايو سلكتانك وزارة داري مهدي بدا دلك ايزو زرلان مدرقونك سومانة عبد الرحمن عبد الله يسمي عيل سيد الهواليان حبلك ميدا قولها وزيرها برلمان كسومان لان صلاة دين عقال وحي كيقب قلن آس لو سمي الله ونحرسته مرحون عبد اسماعيل حج علي عبد عسي وعطريه دق مدار رفسية قوبل كقبيلي وزيرك وزارة دوح برشادة سومان لان زمسم عبد عادر وحي كيقب قشيق قلن تبنت لو سمي جامعة دي جيزكا افريكا وعرضي دي شانادي كيقلن تبين اسلام عمتا dalka mareykanka waxa markii ugu horeysay laga helay kiiska dhinaca xanuunka Ebola ee dadka qaarada Afrika walaaca iyo ururka ku xamuuray intaas waa qaar ka mid ah qodobadii warkii kan u diyaar garowga isagoo fidsan walaa Soomaaliland Ahmed Maxamed Sillaay waxa uu kulan ballaaran xafiiskiisa uu kula yeeshay wufdi hoggaaminaya wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliland oo maanta booqasho ku yimid Hargeysa faahfaahintaas waxa ino aya wariye Ahmed Sakiid Daahir Xasan kulankan ballaaran ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Sillaay la yeeshay wufdiga uu hoggaaminayo wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliland oo weli safiirka dalka Soomaaliland u qabilsan wadamada Soomaaliland iyo Soomaaliya oo fadhigiisu yahay magaalada madaxda wadanka Kenya ee Nairobi ayaa muddadii u socday waxa diirada lagu saaray bog cusub oo furmay wadamada Soomaaliland iyo Soomaaliland maadaama ay tahay markii ugu horeysay ee wufdi intaas leegay yimaada Soomaaliland waxa lagu la fagaaray xiriir cusub oo fiican oo dhexmara Soomaaliland iyo Soomaaliland waxa uu madaxweynaha Soomaaliland ugu waray marxaladii kala duwanaa ee adkay ee Soomaaliland ay soo martay madaxweynaha Soomaaliland waxa uu sheegay waftigaasi in dalka Soomaaliland uu yahay mid beesha caalamka uga fadhiya tirafa maadaama buuxiyay buuri shuruudii dal looga baahnaa waxa kale oo madaxweynuhu u sheegay waftigaasi in dalka Soomaaliland uu yahay mid dimuqraadiya oo nabad buuxda ay ka jirto lana dagaalamo wax kasta oo mandaqada qaarada Afrika iyo qaarada kale ee adduunka waxay leeyihiin u geysanayaan sida kooxaha gaysada burcad badeed iyo cid kasta oo nabada ka soo horjeedaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland mudane Maxamed Biixi Yunis oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in arrimahaas uu madaxweynaha Soomaaliland u cadeeyay waftigaasi ka sooday wadankaasi waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa maanta wasiirka ka yimid Switzerland iyo safiirka la socda oo aad u goobay soo dhoweynayaa wasiirku oo Soomaaliland imaaday weeyii delegation-kiisu waxaan fowda hadlayna ugu badnaa waxa ay sidii labada wadan xilaaqaad u yeelan lahaayeen sidii aan hore u marin lahayn xilaaqaadkii hore jiray waxaan ugu mahadnaqay waxtarka ay na siiyeen jira iyo agwaamka ku ballan qaadayna sii kordhiya kuna daray laba milyan oo dollar fundka ay bixinayaan waxyaabaha kale fowda hadlayna waxa ay sidii wadanka ma caawin lahaayeen xagga capacity-ga waxaan u sheegnay in wadan nabad yahay ay wadan yahay xuquuqdiisanka ilaaliya waddan yahay dimuqraadi oo doorasho ka dhacay xalaal iyo mustaqbal in tiinigada samadii hore waxaan ku soo dhaweeyaynaa mar labaad Masar Yifis wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Soomaaliland oo isaguna la hadlay warbaahinta ayaa soo dhaweeyay xiriirka fiican ee cusub ee maanta dhexmaray wadamada Soomaaliland iyo dalkiisa Switzerland is engaged in the whole region not only Somaliland as well in the whole region on various issues. This goes from development issues that we could discuss through as well to political issues. Concerning Somaliland, I would say, and I stressed it to your president, the best argument in Somaliland is the reputation, and the reputation is based on free election, on the freedom of the press, on a peaceful society, and a participating system of government. Waxaanu Soomaaliland ka caawin doonaa arrimaha siyaasadda Soomaaliland waxa ay sameysay arrimo door oo muhiim ah waxay taabagelisay xurriyadda saxaafadda dimuqraadiyadda xorta doorashooyin xor iyo xalaal ah waana shacab nabad jecel oo doonaya inay horumar sameeyaan si ay beesha caalamka
ay ula talaabsadaan sida waxa noo sheegay buu uri wasiir dowladahani madaxweynaha Soomaaliland waqtiga aanu kulanka la qaadanaynay waxa uu sheegay wasiir dowladahani Soomaaliland ay ka taageeri doonaan oo kale arrimaha horumarinta gaar ahaan waxaanu kaalin muuqata aanu ku yeelan doonaa buu uri sanduuqa horumarinta ee loo yaqaan Soomaaliland Development Fund kulankaasi uu madaxweynaha Soomaaliland la yeeshay waqtigaasi ayaa ku dhamaaday jawi wanaagsan iyo in la sii xoojiyo ilaaqaadka u dhaxeeya wadamada Soomaaliland iyo wadankaasi madaxweynaha Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylii ay weheliyeen xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Soomaaliland baarlamaanka Soomaaliland siyaasiin wax garad u qaadan yaro waxay maanta ka qayb galeen aas loo sameeyay Allahu naxariistay talihii ciidamada booliska degmada Arabsiyo عبد اسماعيل حاج علي عبد عسه وما لنتي شاي عسكري وتوقتي ففايت وركاس وحينو هيا وريه حسن فارق امام madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland oo ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyay taliyaha degmada Arabsiga ee gobolka Gabiley waxa aaska qaran ee loo sameeyay taliyaha degmada Arabsiga ee gobolka Gabiley ka soo qayb galay madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici xubno ka tirsan golaha wasiirada golaha baarlamaanka golaha guurtida salaadiin dadweyne kale oo tiro badan oo ka soo qayb galay aaska marxuunka loo sameeyay taliyihii degmada Arabsiga ee gobolka Gabiley marxuun Cabdi Ismaaciil Haaji Cali Cabdi Cabse oo ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliland madaxweynaha ciidanka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici oo ka soo qayb galay aaska qaran ayaa tilmaamay sida xukuumadu diyaarka ugu tahay in si degdeg ah loo horgeeyo sharciga dalka Allaah weyna raajicun waxaan maanta halkan joognaa askari askarta Soomaaliland kaba aad u qiyaab badnaa taliye saldhigga Arabsiyo horuntii dil aad u naxdin lagu dhacay waxaa ilaahay uga baraynaa isna inaan naxariistan ka siiyo umadda reer Soomaaliland iyo qoyskii uu ka baxayna ilaahay samadii baan ka siiyo inaga ilaahay noo daba naxariista ilaahay naxariistan isna ka siiyo runtii waa dhacdo foolka baxayd dhacdaan runtii ka dowlad ahaan tallaabo degdeg ah waxaan umadda reer Soomaaliland u sheegaynaa in tallaabo degdeg ah laga qaadi doono oo sharciga la marin doono in dilka foosha la geysatay isaga laga nabur gardaro arti ayaa ku dhacayse ilaahay jannadii ayaa ka waraabiyo sabiri baan dhalabaatin aan naga siiyo wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ka soo qayb galay aaska qaran ee loo sameeyay taliyihii degmada Arabsiyo ayaa tilmaamay sida xukuumadu diyaarka ugu tahay inay sharciga la tiigsato gacan ku dhiiglihii dilay taliyaha degmada Arabsiyo iyo cid kasta oo ku xadgudubta sharciga sidoo kale wuxuu sheegay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan inuu madaxweynaha Soomaaliland amar degdeg ah ka soo saaray oo uu tilmaamay inuu madaxweynuhu amar ku bixiyey in si degdeg ah loo horgeeyo maxkamadaha sharciga Allaah weyna raajicun ilaahay naxariista janaha ka waraabiyo Allaah weyna naxariisto runtii waa geeri naxdin leh sarkaal aad iyo aad ugu qaaliya qaranka iyo umadda reer Soomaaliland oo dhan buu ahaa waxa weeye ninkii dilka geysteena waana la hayaa maxkamadiisina way socotaa waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala in lagu qaado xukunkiisa lagu qaado oo aan cidna waxa weeyaan dadko dhan meel uga soo wada jeestaan waxa weeyaan arin funti fool xun waa daahiro xun aad iyo aadna waa ugu xunahay talaabadeedana insha Allah ta'ala uu mutaysto maxkamaddu ku xukunto waa lagu qaadi doonaa biidnillaahi ta'ala imkan maxkamaddu way socotaa geesta kale waxaa ka hadlay aaska qaran ee loo sameeyay taliyaha degmada Arabsiga taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliland sirriye guuta Cabdullaahi Fadal Iimaan oo sheegay gacan ku dhiiglihii dilay taliyihii degmada Arabsiga oo ay socoto dhageysiga dacwada lagu oogayo gacan ku dhiiglihii dilay taliyaha degmada Arabsiga sarkaal Cabdi Ismaaciil Cali Cabdi Cabse oo ah taliyaha saldhigga Arabsiga oo askari ka tirsan saldhiggiisaasi uu shalayto si xaq darro ku toogtay kuna dilay waxaan kan halkan umada waxaan halkan wadiraya tacsi dhamaan ciidanka booliska qoyskii iyo heladii marxuunka oo la sabri iimaan intaa kadib waxaan shacabka reer Soomaaliland iyo qaranka Soomaaliland baa u baahinayaa oo halkan aan ka xaqiijinayaa in isla maanta maxkamadda la saaray gacan ku dhiiglihii oo dacwadu saacadda in mukaadano dacwadu socoto oo talaabo degdeg ah goon degdeg ah uu soo bixi doono sidoo kale isaguna waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Salaban Ciise Axmed Xaqle Toosiye oo tilmaamay in sida ugu dhaqsiyaha badan sharciga la horgeeyo gacan ku dhiiglihii dilay wuxuuna shacabka iyo eheladii iyo qaraabada Soomaaliland uga tacsiyeeyey geerida ku timid inaan ilaahi weyna ilaah raajicun weyna ilaah raajicun Allahu naxariisto dambigiisana ilaahay ha dhaafo Cabdi Ismaaciil Xaaji Cali oo gacan ka xaq daran dishay ilaahay samir iyo
سبحانه نغسي دمات سنبا اهلدي ايو شعب كسومالان دمان سود عيدك بوليسك وكتر صناع اذي اهدبان وهم بلياني عيدك بوليسك اني كو قوليستان اي قعان تكو دقان قعان كو ديقليه قردرها كو ديلي سركالك اهدبان عيدك بوليسك وقو اماني وقو امهد علينيا وفلو بريها لنو سوكر دي او اينا نغون دعنا اجسرين سراكيل با لغو لاي هادو كور غورو لغو اسكري با دلي تنوى دعوة كرو كره وحان رجين ان الهي نغا سواف ترو وعني ديبنا او دعن ما ها فلال ودا حريرا فلك غورو لغو دكا دعاية كان مد حرير له ما ها وحون اسكو سوا باقمي waxaan tacsi u dirayaa horta marka ugu horeysa qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ahaa nin ka baxay qaranka marka laba waxaan tacsi u dirayaa ciidamada biliska oo ka tirsanaa iyo qasatan maamulka iyo marka anagu waxa gacanyareyaashii iyo ciidankii aan ku seexanaynay maamulahaan ku shaqeynaynay waxaan kale u tacsiyaa qoyska uu ka dhashay caruurtii iyo haaska uu ka tagay haaska uu ka tagay ayaanu tacsiyeynaya waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannada firdowsa ka waraabiyo marxuumka inna lillahi wa inna ilayhi raji'uun ساعات يارك سمع ويا كعان كحر تربى هالشيء ساعد يسوون الدبان لها قفل بس ساعد بوليه هاي بوليس كنا وانمان ولا لا وحقد انتي بوليس وحقد انتي نيك دلنا ونن بوليس وهاي نن عنا يوح كلا اللي دلنا ما هاي هي وحوي وقت جي ساعد سبب الله غدره وحوي قف كسر دبان يانا وح اللي سمعنا يا سبب سكر دبان ما يقف في وحن بالله مغاوية marka gacan ka xaq tiran baa tishay aana iyo wax kale loo diray ma jirtay waxa weeye waa la isku sameeyay marka shacabka Soomaaliland dawladda Soomaaliland ayu Allahu naxariistay talihii ciidamada booliska degmada Rafsiyo isla maanta maxkamadda qalabka sidee Soomaaliland fadhiyay maanta yeelatay waxay xukun adag oo dilay ku riday askarigii dilay talihaasi iyadoo guddoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida fadhigaas uu guddoominayo uu sheegay warbaahintan uu sheegay in dil toogashada lagu xukumay askarigaasi guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Yuusuf sidoo kale waxa uu sheegay in askarigu wacdaystay in dilkaasi uu geystay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Soomaaliland Dr. Cabdi Udaari waxa uu magaalada Hargeysa ka furay kulan ballaaran oo lagaga hadlayay tayinta fayadhowrka caanaha fafantoolkaasi waxaynu hayaa wariye Mustafa Saacad oo leh mashruucan oo looga dan leeyahay sidii ay bulshada u soo gaari lahaayeen caano fayadhowrkoodu wanaagsan yahay isla markaana ka dhowrsoon dhammaan waxyaabaha caanaha wax u dhima ayaa ugu horreyn hadal halkaasi ka jeediyey Dr. Axmed Jaamac oo ah madax mashruuca horumarinta caanaha uu ka waramay sida ay uga go'an tahay in bulshada reer Soomaaliland ay soo gaaraan caano fayadhowrkoodu u yahay boqolkiiba boqol duqa caasimada Hargeysa oo isagoo xukuma suuqyada caasimada ayaa waxa uu ka waramay sida dowladda hoose ahaan ay ugu diyaarsan yihiin qaabka iyo waliba suuqyadii caanahaasi lagu iibin lahaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Cabdi Udaahir Cali oo isagoo kulanka furay ayaa waxa uu sheegay in horumarinta xoolaha iyo weliba oontoodu ay tahay siyaasadda wasaaradda xanaanada xoolaha wuxuuna wasiirku ku dheeraday sida xoolaha oontooda iyo ganacsigoodaba ay muhiimadda koowaad ugu leeyihiin bulshada Soomaaliland Dr. Cabdi Udaahir Cali oo ka hadlaya sida wasaarad ahaan ay uga go'an tahay sida caanuhu ay u noqon lahaayeen kuwa muhiim isla markaana fayadhowrkoodu weer sarreeyo iyo weliba sida ay wasaaraddu mashruucan oo iminka hawshiisu ay ka socoto Hargeysa iyo aageeda ay wax u ool tahay ayaa waxaa ka mid ah hadalladii wasiirka kuwan sida uu sheegay duqa caasimadu oo mashruuc ballaadhan mashruucaas waa inaga caawisay iyo inaga caawisay gaar ahaanna magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda oo wax laga qabanayo ilaa marka halkan lid caanu ka soo baxayaan naaska aagga ay xooluhu ku nool yihiin silsiladda u dhaxaysa suuqa caanaha lagu iibinayo ilaa qofka cabaaya hadda wixii ka dambeeyeen waxaa loo gelay wejigii labaad baa sidii loo fuli lahayd mashaariicdii muhiimka ah ama ha noqoto saylid ha noqoto ama ha noqoto waxqabada xoolaha wax laga qabanayo ha noqoto ama barnaamij lagu dhisaayo tababaro iyo aqoon lagu dhisaayo dadka ay saamaysa caanu ha noqdo hawshaasa maanta runtii halkan muddo afar saacadooda oo lagu doodayay qorshe la dhigayay
وزير كدولة استوادا سومالا محمود حاشي عبدي يومي كسوغل كوتشوغا دالك ايتوبيا ايا وحو مجالا داد سابقولا وكل شيء وزير دولة ارمها ديبادي دالك ايتوبيا وزير كدولة استوادا يجاديد كعيركا سومالا محمود حاشي عبدي يوم سوغل كوتشوغا مجالا دالك ايتوبيا ايا كوى وحولا شيء وزير دولة ارمها ديبادي دولة فضلا الكيتوبيا امباسدور برهانا جابرا كروستاس كونان كاس لبدا وزير وحي كوضع لين حريركا سوشرين كودحيا سومالا ايثوبيا وزير كدولة استوادا سومالا وزير دولة ارمها ديبادي دالك ايتوبيا سوغل وحي كوضع لين حريركا لبدنا سيدا إن عادول هذا إن هودا دعنا شاه قبل كجيس أفريقا دعنا سجل لبدا ذل لبدا وزير محمود حاشي عبدي إيام باصد برهانا قبله كل كاسي وحي كعديين أو وزير دولة هرمة هدي بدا يتوبيو كعديين دولة دي سويك قان طاي سيحوش أنت حريد كلا بدا ذل يسدي لسكا كاشن لها نبدا حسن لده هرملكا إيا ضل حسكا وزير محمود حاشي عبد الدين عيسى وحو كبوغا دي دولة دالك ايتوبيا لين عاني بدقلدة كانتي كجيرتو دقناشا قبل كجيسك افريكا يساقو سيباو كنوستك حريقين حكومة دا سومالا ذيكا قوانتا هاي سيديس كور ايقو قادل هاي اسكاشيقا ايلا ليدا هاي دولة دالك ايتوبيا ايا عدكينتا منطقة دا قبل كجيسك افريكا يساقو وزير محمود حاشي عبد صوبان ديكي هورمالك بلعان اي سومالا دي قادي سادة الاتن كي سندود الا سعود عفاي اسلام مقالات اد سبا وزير كدول استاودة سومالا دي محمود حاشي عبدي وحو كوان او كلاي شاي ماليها قودة شركة دا إثوبيان إيلان تولا قبرمنت ايو مدحدا واحدة قناعسيقا ابو زر اول ايو قاي كوضا حالين سيدي شركة دا سيو بلعان الهيد دولو مادة دا اي كوتي مادة سومالا وزيركا إيا مدحتا إيتوبيان إيرلان وحي كويشيين إن دوالا بلابي دونو أو شركة دو أي بلابي دونتو دولو مادو شركة دو يكو تغيسو مغالا حيباتكا دكاد مغالا دبربرا إيا اللي كرديو تردا دولو مادكا شركة دو أي كوتي مادو مداركا إيغال إنترنشنال إيربوت إي عاسي مادة سومالن مادا حصارة إي شركة دو إيثوبيان إيرلان إيا وزيركا دوليستا ودا سومالن محمود حاشي عبدي وحو بلان قاضي إن شقالها وزارة سين دونان توبر لغو كبعين ايو أقوانتا شقالها وزارة دولستا ودا سومالان وزيركا دولستا ودا سومالان إيا شركة دا إيتوبيان إيرلان وحي سيدو كل كوهوشيين إن نوان مقالة دا تسابا لغو قابان دونو عربا بلاران أو لغو صوبان لغ دونو دالحيسك حيبتا دكا دا مقالة دا بربرا إيا كلون كابد دا سومالان إيا دو أرن تاسي كوضا شقين دونان لمن هايداهي خصيصو لنا عيدا سومالان إيا إيتوبيا كلان كاسو حاوكو سوق قبو قبو ليدي إس أفغاد ورصحافاتك وحاسو صاري أفريكا وزارة دا دولستا ودا سومالان سدام محمد أحمد وزيرك وزارة وحبرشة سومالا مروى سمسي عبد آدم وحي كقب قشي قال إن جبنت دفع عبد شناد جامعة جيسك أفريكا مقالة القيسة حفلتنا هيد ميد آد لوسو أقاسمي عيا وحا كقل انتبية دفع عبد شناد كقل انتبية جامعة جيسك مقالة القيسة عيا وحا كقل انتبية عردي دنيا وبرتين كلية ذا كل دوان كلا قرآن ساينس ICT Business Administration Economy شريعة آلو وحانا وغورين مدشاني كهر لي ملكيلها جامعة دا الشيخ المسيخ يحيا ويساقو كدير هذي قيمها اي لادا اي وحبرشادو سيدو كلونا وحو ارديدا كديري قليي موادن نمدا اي اللي دلكو قجعلادان شيخو كهر لي وحا هذا الذي سي كمدها وليو مركا ينو مالتا سومالي لاند اي نجوغنو اينا ينو قبت كينا كو عبابي مو للي يرادا اي قلو ينكا مالتا قلن جبينا اي تحاي اينا يقوز دمبيت كا اي كو قبصدان وان جعلها يسيب قطر دير إن المالتا اوغو تاك تاك سيدا وحا وي المواطنة وحا ليراه وطني نمده إن الامنتان لول كانورتا إذنكو إن الليذيهين لول كان إن إذن مرتكو أحيل لول كان إن الله سبحانه وتعالى وحو أدونك لول أبورا إن إلهي أخر إذنكو قطبيين كالكعيلنا إن أبو حيسان حقربحنا إن أبو حيسان جهدنا إن أدقلسان درادي إن أبو أهمتان أب أقلاطان إن الدرادي أقاجوتان شكو شهركو هيدو كو يراو سلريقة أبقالانا سان هاي يراو إن ماموسك إيو بومبونو تلغي يابا آد فينيسان هاد ويدان وحا آن فيني يهدي إلا هيد مو آن آد وقبونونا يا أردي دي إذن كوهر ريسي وذا قالين جبيسة شانتي سنة إذن كوهر ريسي الحمد لله ما أنت ميلم مهيم أه أيه كشاقيا
وسيرك وسارد وح برشدة جمهورية الصومالي لأن مروى سمسم عبد آدم أي وجوه رنشك تي أقنته إن يعني فعد قفك قفك اللوجة بهي ناقوتي سكو أن فعد الكيسة كنا مانت شام عبد نجيسك إن يتهي شام عبد كليا برتا قران كي يسينس كلا يا أرضي ذي والدين تودا يا معلمين تا يا شام عبد ما ملكي جبا همبليو إلهي بيد كتش سايسين دونا وحترك وين دوسو قيستين عرورتا ما أنت كقلن شبيني سهلك إيه مدد بدن وحل سوى بريي إيه ما أنت نايت هاي ما أنت اللي بدو سوقيي إن شاء الله إلهي وحنو قبرينا إنه يسفي عن أي مالفي عن يقولون وحى كهلا ماذا شني أدنى هذا ري مسؤولين كلا حفلة دني كسو قيب كلا قلت شبين تعرضي دني بقبضينا وحى ماذا شني هل كاس الشهادوني نقول كدوسي أرضي ذا كلا دوانا كقل شبي سيجا مع دقيسك وزير كوزارة دلنا عيارة سومان لا وزير كحين كوزارة دور فافين تسومان لا وحى كقل جرين سنة تقول ذي لبعض كسو ولتي مركي العاساسي حنط كيد كيد هاي دقن كي محمد موجي munaasabad balaaran oo lagu xusaayay sanad guradii labaad ee ka soo wareegtay aasaaska xarunta kaydka hidaha iyo dhaqanka ee qoraalka ee maxamed nooge ayaa lagu qabtay xalay hoolka shaqaalaha ee magaalada hargeysa munaasabadan ahayd mid ilyarto isqabtay ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Cali Saciid Reegal wasiirku xigeenka wasaaradda warfafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiwaahid Cabdiraxmaan Cabdiqaadir qoraa aqoon yahano iyo marti sharaf kale wara munaasabadaasi waxa ka hadlay gudoomiyaha xarunta kaydka hidaha iyo dhaqanka ee maxamed nooga liban hooda suldaan aadan waxaana ka warantay marxaladii ay soo martay xaruntoodu iyo waliba wixii u qabsamay intii ay jirtay hooda suldaan aadan gudoomiyaha xaruntan hidaha iyo dhaqanka ee maxamed nooge waxa kale ay sheegtay inay xarun ahaan ay ku dadaalayaan kor u qaadida afkeena hooyo waxa sidoo halkaas ka hadlay wasiirku xigeenka wasaaradda warfafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiwaahid Cabdiraxmaan Cabdiqaadir kaasoo ugu horeen u habeliyay xaruntan hidaha iyo dhaqanka ee maxamed nooge waxaanu ku dhiirigeliyay inay halkaasii ka sii wadaan dadaalkooda ay ugu jiraan horumarinta afkeena hooyo xubnuhu waxaan tahay inaan dareemayno sidii guriga labaad ee xarunta afkeena qoraalka iyo dhaqanka ee maxamed nooge aan hawlgalka ku shaqeysay مخاطرك وحا وناكسن المقتل حدين تحر القرآن حدين تحر أخرس إذا حدين تحقنا من المنزل وخيالها من الله المعين فلت المخلوق فرحساحي وقال أخرس كي القرآن إذا يتطلق لي الشيء gabagabadii munaasabadaasina waxa ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliland Cali Saciid Reegal kaasoo isna u hambaliyay xaruntan kaydka hidaha iyo dhaqanka ee maxamed nooge waxaanu ku aamani kaalinta ay kaga jiraan bulshada xagga wacyigelinta qoraalka iyo akhriska xaruntan kaydka hidaha iyo dhaqanka ee loogu magacdaray mujaahidka weyna maxamed nooge liban ayaa laba sano ka hor lagu aasaasay magaalada hargeysa iyadoo loo aasaasay horumarinta afkeena hooyo iyo ku dhiirigelinta dhalinyarada qoraalka iyo akhriska wararka kale caasimada magaalada hargeysa waxaa ka mid ah xafladani lagu daafuriyey barnaamij cusub oo luuqadda ingiriisiga ah oo ay fulinayaan jaamacadaha dalka oo taageero ka helaya jaamacadda caalamiga ah ee online university ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradda waxbarashada dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka guud ee jaamacadda islamic online university iyo maamulka jaamacadaha iyo iskuulada bixinaya barnaamijkani waxaana ugu horeynba madashani ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda ilowe bariga afrika sheekh saciid cabdillaahi oo ka sheekeeyay ujeedada barnaamijkani waxa isaguna ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Islamic Online University Dr. Bilal Philips oo sharaxay sida loogu baahan yahay barnaamijkani iyo in la tayeeyo aqoonta dhalinyarada Soomaaliland gaar ahaan qaybta luqadda Ingiriisiga jaamacaddiisuna ay tahay jaamacadda fulinaysa iyadoo la kaashanaysa jaamacadaha iyo dugsiyada Soomaaliland wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo tacliinta sare ciyaaraha iyo gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa gudoomiyaha jaamacadda Adna gudoomiyaha jaamacadda Badr New Generation iyo iskuulada barnaamijkani bixinaya oo ka hadlay madasha ayaa sheegay in barnaamijkani muhiim u yahay kobcinta luqadda Ingiriisiga oo ah mid dhibaato weyn ka haysata
dadka Soomaaliland gaar ahaan ardayda dugsiyada ka baxaya Talyaha madaxweynaha Soomaaliland ee dhinaca arrimaha bulshada ay weeliyaan maamulka gobolka Togdheer waxay kulan ay ku soo mareen goobaha ay degan dadka danyarta Talyaha madaxweynaha arrimaha bulshada ay weeliyaan maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco ayaa kormeer ku soo maray goobaha ay degan yihiin dadka danyarta ee magaalada Burco waxana sidoo kale waftigan weelinayay xubno u dhashay dalka Sweden oo ujeedada socdaalkoodu ahayd inay arkaan baahiyaha ka jira goobahan gaar ahaan kuwa ugu mudan ee ugu baahi badan yihiin si ay wax uga qabtaan kormeerkan ayaa intii ay ku guda jireen waxa waftigan ay xog ka xog wareysteen baahiyaha xaafadahan dadka u dhun daloola kuwaas oo ugu baaqay in wax laga qabto baahiyaha aasaasiga ah ee waxbarashada caafimaadka iyo biyaha gudoomiyaha gobolka Togdheer maxamed muuse diiri iyo duqa degmada Burco محمد يوسف عبد الرحمن مراد هل قلبا ماشي هل قلبا ماشي لنا حتى نفسه مستقر تقول ماشي فرت واحد على قبحة أقوم باوحد على قبحة باهدة كنت قبطة هل كي شكولة ده وحالة بروكلة وطبعا يسر لتريها محوين هو أنت ذال بدن ذال بدن ذال بدن وقدخة الطنية تاهد يقول شدا نحوها نلشوف وصيصة هذا طريق نكح على رشقة يلا يسقنا ونصو اعتقاله إلى هلكا إنه وحق قبطان بينه نجروي أنا من نسود وينينا هذه أدوا نوفر أحسن لها عيد كستقو وحلقة ما نس بينه نجروي هي أدوهرة وأنو كان وحق قبطي وجلس نكوكل إن شاء الله دي من دون نوجه ومسؤوليات بأنك سهران قار ودد كان مسؤول كنا هاي إلهينا سبحانه وتعالى نقل أحي سابطان مدون أي كو لطلياها مدحوينا هاي عرماها بلشادة هاي ساقونا دانكي ساكالي وشادادة سعودال كيودان وكوت المعمي ميدو حقابات ده نسعد بيدا وحام وصع الموحدي دانك اسويلو كيني عيد بي بي أفل رحبه ودوني سما شعري عفر مرينات وكينا يكفر يشور وباحة دانك دانير تير إبرع هاي دقينيهي هذا هاي شلتر سيستم كاما كوريين كام هذا هاي اسكول وعبسا فارح عبد الله تي في قرن كسوماليلاند برعو اغاسمها قود وزارة دانيرا دي عيارة سومالنا دوحو كاقيب غلي مناصبات بلارن او قلب كعيارة لقوه ريجن هاي كو احدا كو بدا عقت غولن ايش ففانت والكاسو حينو هاي ولي محمد فوسي مناسبه نحرير كوبد الباسكت كقلب كعيارة هاي كو ريجنين كوحد عصوب غولدن ايج حفلتنا هيد حفلتنا اساس كوحدن غولدن ايج قدوميها حرير كوبد الباسكت محمود حسن عبد الله يعيا كورمي اساس كوحدن اسقو شيغي ان ملكيلها كوحدن ويهي نور الدين احمد ياسين قبل حدي او اها عيارتوي وين او سوين لوغا ودا يقانا دلكاني سوماليلاند مدسيتي تماتكينا كعياري غرون كتما عدي استاديو gudoomiyo ka hadlay waxa hadaladiisii kamid ahaa ee kooxdan golden age oo fangareeyo oo yahay mulkilaha mulkilahaadu ciyaartii weyn oo runtii caan ka ahaa ee gudahan Soomaaliland iyo gaar ahaan Hargeysa si gaar ah dalshitno wala garoon ka tanu cada kamid ahaa xidigii shirin jiray statementki waxa weyn hadan kalmad ilaahda kooxdan oo koox cusub oo ku soo biirtay runtii kooxaha agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha maxamed xuseen dabeeyo isaguna madashan ka hadlay ayaa soo dhaweeyay kooxdan cusub ee heerka koobaad ee kubadda basketka isagoo ka waramay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo waxyaabaha uu ku talagashay ciyaartoyga isagoo ku dheeraaday tartamada iyo tirada badnaa ee kubadda basketka uu qabtay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu xildhibaan maxamuud jaamac warfa oo isagoo qalabkan sportiska ku wareejinayay kooxdan kubadda basketka ee golden age oo madashan ka hadlay ayaa isaguna ku dheeraaday faa'iidada ay leeyihiin ciyaaruhu isagoo tibaxay in ciyaaraha lagaga badbaado balwada cabdisalaan hirri oo isagu ka mid ah rugcadaaga kubadda basketka ee isagu madashan ka hadlay ayaa isagu ku dheeraaday mulkiilaha kooxdani cusub ee Golden Age xilliyadii ay kubadda basketka wada ciyaari jireen kulana dardaarmi cid kasta oo ah baahda sportsku inay qayb la xadna ka qaataan dhiirigelinta iyo horumarinta da'yarta hadda kubadda ciyaara gabagabadii waxa halkaas ay agaasimaha guud iyo masuuliyiinta kale ka soo qayb gashay xafladani ay ku wareejiyeen qalabkii sportska
kooxdani Golden Age ciyaartoyga ugu mid loo siiyay qalabkan ciyaaraha gudoomiyaha xiriirka kubadda basketka ayaa isaguna halkaas xildhibaanku ku gudoonsiiyay koobkii loogu talagalay in lagu qabto tartanka basketka dhoofitaanka xoolaha muushinka xajka ee sanadkan ayaa si habsami ah wax uga socdaa degada magaalada Barberaha faafaynta warkaasi waxaynu hayaa wariye Mukhtar Cabdiraxmaan dhaqdhaqaaqa dhoofka xoolaha nool ayaa si weyn looga dareemay magaalada Barbera toddobaadadii ugu dambeeyey habeenkii xalay hadda ka dhaweyn ee magaalada Barbera waxaa ka goostay markabka lagu magacaabo Leila J oo qaaday xoolo gaadhaya ilaa 70,000 oo neef maamulka degmada magaalada Barbera maamulka degmada ganacsada xoolaha dhoofiya ayaa goobjoog ahaa markii markabkaasi xoolaha lagu reerayay mariyaha guud ee degmada Barbera injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorhoor ayaa ka warbixiyay xoolaha ka dhoofay degmada weyn ee magaalada Barbera waqtigan lagu jiro mowshimka xajka waa u baxaya jidda oo ah xoolaha xajka xoolaha soo in badan imika bishii u dambeysay iyo intii ramadaan ka badba socday maasha allahu waxa weeyaan xoolaha ka dhoofay imika bishan waxay ahayd waxa caawa marka lagu daraxaya waa milyan iyo 400 iyo konton boqolka kalena ilaa habeenta buu iska dhoofayaa markii hore xoolaha waxaa lislahayn way ka yar waabsanaan doonaa sidii dhaqdhaqaaqa ganacsatadu u ahaa laakiin halkeedii bay tagtay waxaan u mahadnaqayaa ganacsatada xoolaha Soomaaliland ka dhoofisa ee dekedda Barbera ka dhoofiya waxaa kale oo mahadnaqayaa ragga jabsan ee ku haya xoolaha inta maqshadka ay ku jiraan iyo inta ka soo baxayaan shaqaalaha ah ee reer Barbera ee xoolahaasi intaa le'eg gacantu ku hayay ee duqa magaalada Barbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo maryaha kaydka hamaha shidaalka ee Barbera ayaa si weyn u soo dhaweeyay xoolaha ka dhoofay dekedda weyn ee magaalada Barbera si weyn ugu mahadnaqay maamulka dekedda Barbera ganacsada xoolaha dhoofisa iyo shaqaalaha ka qayb qaata raritaanka xoolahaasi marka fiidiyo ama raagintu ugu dambeysay insha Allah taala haabadan ka qaada xoolaha iyadoo hibaa u leedahay degmada Barbera iyo gobolka saaxiibba waxa ilaahay uga baryayna inuu halkaa wasii wado oo nimcada samada ilaahay ku mahadcelino oo dekedeenu ay tahay ta ugu dhow ama xoolo farasha uu sacuudigu ka helayo ilaa xilligii hore ilaa xilligan laga dhoofinayo way naga aragnay oo dekedihii aan weligood xoolaha laga dhoofinay isku dayay hal markaba wax ka badan uu ka tegi kari waayey Faisal Cabdi Xasan oo isaguna ka tirsan ganacsada xoolaha dhoofisa ayaa waxa uu sheegay inay xooluhu si weyn dekedda weyn ee magaalada Barbera uga dhoofiyaan xoolaha baan islaami waanu roocnay Saudi Arabia markabkaasi magaciisa laga leeyahay waxaanu saarnaa ku dhawaad 7,000 waana kaan ku fakinay xoolihii xajka ee sanadkan 2014 dhaqdhaqaaqa dhoofka xoolaha nool ayaa ilaa hadda ka dabooyay inay magaalada Barbera ka socda iyadoo xoolaha loo dhoofinayo wadamo kala duwan oo ka tirsan wadamada Carabta sida Saudi Arabia iyo Khaliijka Mukhtar Cabdiraxmaan Maxamuud Telefishinka Qaranka Soomaaliland gudoomiyaha gobolka Saaxil oo weeliyo maayarka magaalada Barbera ayaa waxay ka qayb galeen kulan ballaarin oo lagaga hadlayay horumarinta dhinaca waxbarashada gobolka Saaxil sidoo ku soo waramayo markale wariye Mukhtar Cabdiraxmaan gudoomiyaha gobolka Saaxil duqa magaalada Barbera xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka ee Barbera mas-uuliyiin ka socota xafiiska imtixaanaadka qaranka dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland gudoomiyaha magaalada Burco iyo gudoomiye ku xigeenka magaalada Burco iyo marti sharaf kale oo tiro badan ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagaga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada gobolka Saaxil munaasabaddan oo ay soo qaban qaabisay dowladda hoose ee magaalada Barbera ayaa waxay ka dhacday xarunta jaamacadda culuumta badda ee magaalada Barbera waxaan halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyay mas-uuliyiintii munaasabaddaasi ka soo qayb gashay ugu horeyna gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar ayaa halkaasi ka hadlay dalyanaya gudoomiyaha waxbarashada maamulayaasha labada dugsiyo iyo ciddii kale ee taageerada senadriyas gudoomiyaha golaha deegaanka Barbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyagu munaasabaddaasi soo qaban qaabiyay ayaa ka warramay ahmiyadda uu kulankan u leeyahay iyo maamulayaasha iyo macalimiinta insha allahu tacaala xaaladu sidii hore ka badalaan doonto waxay dowladda hoose soo tafaxaydatay maaha waxbarasho loo qora waa nolosha asaasiga oo dhan gudoomiyaha magaalada Burco iyo gudoomiye ku xigeenka magaalada Burco iyo gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland oo iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyay ayaa si weyn ugu mahadnaqay dowladda hoose ee magaalada Barbera iyo kaalinta ay ka qaadato kor u qaadista waxbarashada way laba jibaarimeen masalan sanadkan dugsiyada dhexe dalka waxa ka baxay
waxaan ay sheegaynaa si weyn u soo dhaweynayaan qorshayaasha ay dawladda hoose ee magaalada Barbara ay doonayso sidii loogu horumarin lahaa dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Saaxiil. Muqtar Cabdiraxmaan Maxamuud, Televisionka Qaranka Soomaaliland, Barbara. Wararka kale caasimada magaalada Hargeysa waxaa ka mid ah xamlaha waftiga ka socda dalka Norway oo maalmihii u dambeeyay ku sugnaa Soomaaliland, kuwaasi oo isugu jiray xamla macallimiin iyo aqoonyaha kale oo u dhashay dalkaasi Norway, ayaa si rasmi u soo booqday xarunta laga hirgelinayo dhismaha laybrariga qaran ee Soomaaliland National Library, halkaasi uu ku soo dhaweeyey Axmed Daahir oo ah guddoomiyaha ururka samafalka ee isku xilqaamay dhismaha laybrarigaasi. Ayaa waxa uu horeen Axmed Daahir oo halkaasi ka hadlay uu sheegay in si diiran ay u soo dhaweynayaan booqashada waftigaasi, islamarkaasi waxa uga mahad celiyay garab istaaga ay ku garab taagan yihiin in uu hirgalo dhismaha laybrarigaasi qaran. Axmed Daahir waxaa ka mid ah hadaladiisa waftigan oo inoogu yimid dalka Norway uu soo booqanayay halka laybrariga in hawshiisu ka socoto, waxaanu jecelnay iyagoo runtii taageero xooga loo fidiyey, jecelnay inay ka qayb qaataan. Waxa uu labiyo tiriy macalimiin iyo isugu jira xubno ka mid ah waftiga ka socday dalkaasi Norway oo iyana madashaasi ka hadlay ayaa iyana tilmaamay in ay aad ugu faraxsan yihiin inay ka qayb qaataan dhismaha laybrarigan qaran, iyagoo tilmaamay in ay muhiim tahay in qaranku yeesho laybrari mug leh oo miisaan leh. Waxaana u rajeeyeen in sanadaha dambe marka ay Soomaaliland ku soo noqdaan inay arki doonaan laybrarigan oo hirgalay, isla markaasina dadku ay wax ka baranayaan. We are very impressed of what you're trying to do here. Every country should have its own library, and we are really looking forward to coming back here in 5-10 years to see a beautiful library here. So we are certainly going to go back home and tell about this project. wararka kale naga soo gaariya gobolka Hawtiiba degmada Balagubadle oo soo dirayo wariye Cabdi Qaadir Nuur Almis waxa kamid ah gudoomiyaha dhalinyarada Soomaaliland ee wadamada Khaliijka Carabta Axmed Maxamed Xuseen Axmed Wajeer ayaa maanta direysi dhar ah gudoonsiiyay ciidamada biliiska ka howlgala degmada Balagubadle ee gobolka Hawd. Deegaan direyska ah oo muwaadin gudoonsiiyay ayaa waxaa ka gudoomay maayorka magaalada Balagubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo taliyaha qaybta biliiska ee gobolka Hawd Gaashaanle Sare Jamaal Cabdi Jaamac, waxaana sheegeen mas-uuliyiinta inay soo dhaweynayaan deeqdan dareyska ah muwaadinkan gudoonsiiyay biliiska ka howlgala gobolka Hawd iyo degmada Balagubadle. Ugu horeyn maayorka magaalada Balagubadle Cabdi Iimaan Jaamac ayaa soo dhaweeyey deeqdan uu soo gaarsiiyey gudoomiyaha jaaliyadda gudoomiyaha dhalinyarada Soomaaliland ee wadamada Khaliijka, waxaana uu sheegay in ay tahay wax ku dayasho mudan. Dreeska soo muuqda oo hor yaalay imikaha, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa inaan kaa gartay inuu u keeno bilayskiini magaalada ka shaqeynayay dreeska. Waxaan leeyahay dhalinyarada ku nool Khaliijka amba dibadaha inay ku dadaan inaan kaa dhalinyarada ay gartay inuu keeno bilayska gobolka Hawd. Waxaa leeyahay ku dayda qodid hel ladhana ee ultiday annaga halkaa ku badan ku daydaa leeyahay qodaa heegada. Taliyaha qaybta biliiska gobolka Hawd Gaashaanle Jamaal Cabdi Jaamac ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay deeqdan dareyska ah uu gudoonsiiyey muwaadinkani, isla markaasina uga mahad celiyay dhammaanba jaaliyadaha Soomaaliland ee wadamada Khaliijka. Waxa uu yiri mar haddii dhalinyaradii jaaliyaduhu ay noo keeneen dareys halkaa hor yaalla gudoomiyaha xafiiskiisa, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhalinyaradaas. Waxaan leeyahay gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada Soomaaliland wadamada Khaliijka Carabta Axmed Maxamed Xuseen Axmed Wajeer. Waxa uu sheegay inayna ahayn markii ugu horreysay ee deeq caynkan oo kale ay soo gaarsiiyaan gobolka Hawd iyo guud ahaanba Soomaaliland ba. Waxa uu sheegay
كدل يراهان ودمه الخليج كيسو قارسين أيام دقيقة كل دوان سومالان وروارمها سكه اللي يوحويري. سوى حسود يبي دنيا ده سومالان الخليج كا وننوجو هرمود هاي دنيا فضل كارهان دنيا ده هي قدر أو يجو أنت بدنك شقيه هرمركا ودنك يه هرمركا قبل كهوا سدوا قبل كوم لك قال لها قبل هذا كلا في عيسى دنيا ده آد كياد كقوم هنقي هذا وحكم ده إنما كسيد في عن حوشان وقصو غيب قاتي. أروبن تيدا يو سكوكيني تيسة يو خرشات كوبا حي يو ترات كاديرن نكسو قلناي إن دميرة فر إنه مكرنسا أب هرمر بدن نقبل كجارسي وطدي أو صعطة إن نك وطدنا قيب لحال ده مرك قادنا هذا مزولين توح برشدة قبل كجبيلة وحي كقيب كلام مناسبة بلارن أو لقون ديري قلنا يو لقون بقادنا يو أرضي ذي دم يستوح برشدة دوكسية صراع ففانت وركان سوح حينا يوري نمعان ديج إبراهيم مسؤولين تدقبة قبيلة يورك عيما يرك مقالة داسي قبيلة شعي محمد موسى يامان تكا قيب قلي مناسيوت بالله نوسي أرسل اللوسو أغاسمي وايكي سو قيب قلي نقاشي وحكرت كو قبل كقبيلة إسلامر كاسين اللوسو بندقيا لغونا حسي يي أرداد التاكالما وركي قلي تحامك شهادي غا إشمورية دا سومالي لان أو قودهان بمانتي شلي لغي سودة چيي قودهان با قبلة دا كلدون سومالي لان مناسبة ديري قلين تايدة دوكسيقن عقال بريمري سكولة مقالة دا قبلة لديري قلين اغي وواد قرن بالكا سيادة لوكو منكا چيدين واريدين آدو تيرب ودن وقاليا وحكرة كلي اي مامان تو شوغة تورين مامولك عقال بريمري سكولة مقالة دا قبلة دوكسيقو سدح عقال وواد دوكسيقو muddadii ugu dambeysay sidoo kale halkaas ayaa la kooban waxa ka jeediyay maamulaha dugsigaasi Cabdullaahi Jaamac Umar waxaana tilmaamay ahamiyadda ay leedahay waxbarashada isagoo amaanta shoga tuuray wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare kuna amaanay doorka ay ka qaadato taxamaadka qaranka maanta waa maalin farxadeed muraasabada aan isku nuyo waa muraasabada aan farxad badan oo aan ugu dabaal degayno guushii aan ka soo hoynay taxamaadka فسلنا سيدنا جمهورية الصومالين، وعند كم من قلعي، دكتور وهو يرادة على توب تينكا توب تينكا. سيدوك رجناال كاسي وحال لكم من كشيء ما يركب مجال ذكبي لشاعي محمد موسى، أو كهالي وشيتنا مناسبة دنيسة وكم هندقي مسؤولين تعيال بري مريس كول مجال ذكبي لي. أنا فرحدة أديانين، إنتسو هيسين، امتحاناتي شهادة ها. الجسيرة سمال الآن هو سلاح جدوى نحبا أحد سايا فرحدة يرين رئيسة وأن معان ليك إبراهيم تي في غرنكا قبلي وعما قرد القسر لقفوري حارون عصب وكشقين لونطا أذي قادين عام الشنطة بابوركا إيا قلب ككريه أذيه جنو عنه أو دلك أظهر أقوي رانتري أيهات وحهر جلسي شركة تورنضة مبارك taasi oo lagu talagalay qorista salandarada xayirka iyo noocyada kala duwan ee biraha gaadiidka kuwaas oo inta badan hore loogu tagi jiray dalalka deriska mulkiilaha toornada muwaarig ismaaciil abdi gaamelo ayaa faahfaahin ka bixinaya noocyada qalabkan ee shirkadiisu soo kordhisay oo khubaro ajnabihi ay ka hawlgalaan haata inteeda badan alaabtii diri dhaba iyo Ethiopia loogu tagi jiray waya waxay bira oo dhan ee la qorayo inta la doonayo laga dhigayo dhan buu qoraya waxa loo baahdo shaqaalaha jahanabana waanu u keenayo ku shaqeynaya oo si fiican u yaqaana birta qorayo nooc la doonayo oo casri ah rag professional inay ka shaqeynayaan waa aragtaan shaqadiisana waxaan u rajaynaynaa inaanu shaqo wanaagsan u qabano wadanka wax badan ku soo kordhinay lacag badan waanu gelinay qalabkii oo casri ah u keenay oo horena loogu dadajinayo ayaan ku soo dhaweeyna iyaga ama furan geesta kalena xaruntan oo boqolaal qof ay ka shaqeeyaan ayaa waxa ay kaalin mug leh ay ka qaadataa shaqo abuurista bulshada dhexdeeda iyadoo tababar iyo shaqaysiinba u abuurta dhalinyaro tiro badan oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliland xarunta caafimaadka ee ilka ee ciigaal ee magaalada Burco waxay adeeg caafimaad oo bilaash ah gaarsiisay bulshada ku dhaqan magaalada Burco sidoo ku soo waramayo wariye Cabdirasaq Farax xarunta caafimaadka ilkaha ee ciigaal ee magaalada Burco ayaa gaarsiisay adeegyada caafimaad qaar ka mid ah xarumaha agoomaha ee magaaladaasi waxaana ka mid ah xarumaha ay booqdeen ee ay u fidiyeen adeegooda caafimaad Abubakar Sadiiq iyo Urte Heegan halkaas oo ay baaritaano laaglaan ugu sameeyeen agoomaha ku xareysan xarumaha una deeqeen qaarkood arday walba qalabka lagu daryeelo caafimaadka ilkaha iyo daawooyinka lagu cadeeyo Asma Ahmed oo ku hadlaysay magaca xarunta caafimaadka ilkaha ee Ciigaal ayaa ka warbixisay adeegyada ay gaarsiiyeen xarumaha agoomaha ee magaalada Burco. Maanta waxaan ku yimid qof
carruurta agoomaha si uu u soo caawiyo waxaanu mar walbana u taaganyahay sidii u caawin lahaa bulshada liidata ee ku dhaqan magaaladani burco. Ugu horreyn waxaan markii hore soo booqanay xarunta agoomaha bariga burco, waxaan ku soo aragnay carruur ilaa 20 qofa. Xaaladooda caafimaad ee ilkaha baan jeegaraynay, kadibna waxay u baahnaayeen baan u qornay si aan xarunteeda hadhowto loogu daweyno. Talaabadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee nooceeda ee laga hirgeliyo magaalada burco, waana tallaabo ku dayasha mudan si loo kaalmeeyo agoomaha iyo danyarta. Cabdimalik Sheikh Muuse Aldoon, telefishinka qaranka Soomaaliland, burco. Wararka kale TV ugu idin haya waxaa ka mid ah xildhibaan maxamed xirsi hayaan xabeeb oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada laascaano ayaa maanta mar uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada laascaano, sheegay in lacag fojri ah lacagta loo yaqaano cadaadka ay ku soo baxday maalin beryihii u dambeeyey suuqyada magaalada laascaano, isagoo uga digay ganacsatada iyo weliba cid kasta wax ka qaban kartaba ugu baaqay in lacagtaasu ay tahay lacag faalso ah oo lagu doonayo in dhaqaalaha magaalada laascaano lagaga urursado. waxaan soo jeediyey wasaaradda maaliyadda weliba baanka dhexe jamhuuriyadda Soomaaliland in lacagta fojriga ah ee cadcad ee kunka cad ee shilin soomaaliga laga bedelo gobolka Sool. waxa weeye waxaan ka hadlayaa lacagta horteyda taasan waxa weeye lacagtaasi waa faalso, magaaladu way diiday, dhibna way ku haysaa lacagtaasi, dadka dhibbay ku haystaa in maaragtay waaseetadab looga qabto. waxaa nooga qorshaysan saaka roob baa daayay, maalmahana uu daayay dhinacyada magaaladu ka daayay iyo hawdadkii muga ama shaawal qofa si uu yaqaan inaanu baabuurta dowladda hoose wax ka dhiban intaan tareergarayno, aanu ciidna dhigno magaalada, aanuna qashinka guro hay-adaha kale oo qashinka guro annagu aanu samaynay oo UDD ay ka mid tahay. waxa weeye si habsamaya waa inay u guraan qashinka dhulka laagaha biyomareennada, waa inay nadiifiyaan oo si maaragtay sidii hore ay loorka qaadanayeen ayaa qaadinaya magaalada dhan dhinacooda ka nadiifiya. waa Barkad Cimar Axmed, telefishinka qaranka Soomaaliland, laascaanood. dalka Mareykanka waxaa markii ugu horreysay laga helay kiiska dhinaca xanuunka ebola ee dadka qaaradda Afrika walaaca iyo ururka ku abuuray. dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in markii ugu horreysay dalkeeda lagu arkay qof qaba xanuunka ebola, kaasoo loo gudbiyey cisbitaal ku yaala gobolka Texas ee dalka Mareykanka, halkaas oo iminka lagu daweeyo. ninkan laga helay xanuunka ebola oo isagu kasoo safray dalka Liberia ayaa la sheegay in markii ugu horreysay aan lagu helin wax calaamadaha oo muujinaya inuu qabay xanuunka, laakiin waxaa markii dambe ay dhakhaatiirtu ogaadeen inuu qabo xanuunka ebola. waa qofkii ugu horreeyey ee laga helay xanuunka ebola isagoo ku sugan dalka Mareykanka, tani markii xanuunka si uu ka dilaacay dalalka galbeedka Afrika intii u dhaxaysay bilihii Juun iyo Juulay ee sanadkan. agaasimaha xarunta la socodka cudurada ee CDC Thomas Frieden ayaa isagu soo saaray war saxaafadeed uu kula hadlayo dadka dalka Mareykanka, isagoo dadka u sheegay inay istajiyaan una ballan qaaday inay iyagu awood u yeelan doonaan inay xadidaan xanuunkan si ay uga hortagaan in xanuunku ku faafo gudaha dalka Mareykanka. I have no doubt that we will control this importation or this case of Ebola so that it does not spread widely in this country. anigu shakhsi ahaan shaki kama qabo in xanuunkan uu ku fido dalka Mareykanka. waxaa aad suuragal u ah inay jiraan dad ku dhow ninkan ama ka mid a qoyskiisa oo iyagu ay suuragal tahay inay la soo ifbaxaan calaamado muujinaya xanuunkan toddobaadyada soo socda, laakiin shaki kuma jiro in innagu aanu awood u yeelan doono inaan xadidno xanuunkan inuu ku fido dalka Mareykanka. had contact with this individual, a family member or other individual could develop Ebola in the coming weeks, but there is no doubt in my mind that we will stop it here. hay-adda caafimaadka dunida ayaa iyadu sheegaysaa in ninka badan 3,000 oo qof ay u dhinteen xanuunkan tani markii xanuunkaasi uu ka dilaacay dalalka galbeedka Afrika, iyadoo dadka ugu badan ee xanuunkan u geeriyooday ay ku noolaayeen dalka Liberia. dadaallada caalamiga ee la doonayo in lagu yareeyo fiditaanka xanuunkan ayaa iyagu aad u soo kordhaya, taas oo dalalka dunidu ay doonayaan inay ku caawiyaan dalalka uu saameeyey xanuunkan si meesha looga saaro suuragalnimada in xanuunkan uu ku faafo ama u gudbo qaaradaha kale ee dunida.
انت لو عم كسو قبل قبل دونا وبيحي تيفيق قرن كسو مالا اذين ايو حانا ورك اذين سعودتين ايه انا قو حامسا علي بلبل اصحابتي ايقاها مقاطين تابينتا ورك ديارنتا فرصمتا صورتا اسكدورتك لما انت نمتو حديقتك ايه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.